بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدا وضيال وحكوسو رواتان مركل برنامج كيفان كيسو غانتا ويديكي منايا مقالة ده هرقيسة حرونت تلفشن كقران كتمهورية ده سومالي لام برنامج كيفان كيسو غانتا ده وضيالة طباطك وحن كسو قادن دونا أبوان محمود عبد الله عيسى أو لغونا نيس تري سنقوبة إلهاونا حريستي أبوان محمود عبد الله عيسى سنقوبة ودوان لغو عاصي مقالة ده تكتيقا وحوها أن آد أفر بضان دان كيسو غانتا أو له بدوين سو غانا هدي أهان لهايته يساها ودانيقا كوة تعايلك كوة قبابة ده gudahan ba qaybaha kala duwan ee fanka waxa uu ahaa nin kaano badan fanka ka qayb qaata dhanka jilista dhanka laxmada iyo ruwaayadaha intaba hadaba barnaamijka waxa marti ugu ah Ibrahim Cali Ahmed Ibrahim Cali Cuule oo ah nin aad ugu xeel dheer dhanka suugaanta isla markaana taariikhda suugaanta aad u ururiya oo barnaamijyada hore oo farabadan aanu ku soo qaadanay isagoo naga waramaya taariikhda rag badan oo suugaanyahan ahaa todobaadkan waxaan eegi doonaa Ibrahim oo weyn Maxamed Cabdullaahi Ciise oo loo yaqaan in Sangub Allahu naxariistay taariikhdiisi iyo waayihiisii nololeed iyo shakhsiyadiisi in ayaan jecelahay barnaamijka baadin aan ku xusno oo aan wax kaga soo qaadano inkastoo aynu barnaamijyada laba toona aan ku soo koobi karin taariikhda marxuumka oo uu ka mid yahay ragga ugu heesaha badan leh ee ugu ruwaaydaha badan leh hal abuurada Soomaalida guud ahaantood aad baad mahadsantahay mubaarak waa sidaa sheegtay Allahu naxariisto Maxamed Cabdullaahi Ciise Sangub markuu horeeyay inuu duceynaynaa Ilaahay waxaanu ka baraynaa inuu naxariistiisa siiyo inuu kitaabkiisa midigta gacanta ka saaro inuu beeraha jannada ku macsuumo Ilaahu naxariisto Sangub wuxuu aan aad iyo aad u wanaagsan markaan runta ka hadlo Sangub Allahu naxariisto wuxuu ku dhashay magaalada Dhagaxbuur oo deegaan ka soo jeeday way Allahu naxariisto halkaas uu yaraantiisa ku soo qaatay noloshiisii hore reerka ka soo jeeda waa reer suugaanta hodan ku ah deegaan ahaan iyo qoysaanba ilaa gurigooda aad baa looga yaqaanay oo faamiligooda xataa way gabi jireen waxaa jiran inaan imikay loosanay walaalahayno gabayaawin ahaa oo waxaan ku lahaa Ethiopia dowladdii hore ay ku dishay oo ana lafta taageeri jiray dadkii gobolnimadoonka maalintii ka waday Ethiopia ahaan jiray inaan baa jirtay xataa gabi jirtay walaalahayeen marka wuxuu ahaa nin suugaanta kala yimid gurigooda iyo deegaankooda marka bulshada Soomaalida laga hadlayo oo deegaamadaasi waa deegaamada ugu fiican xagga suugaanta iyo cuurinta maxaan ku raadayay halaawurnimada markaas Sangub wuxuu wax ku bartay bilowgiisii oo quraanka ku bartay magaalada Dhagaxbuur sidii sheegay halkaas ku barbaaray markii gobolnimada la helay 1960-kii dadkii jibada ay qaatay iyo Soomaalnimadu ahaa hargeys u yimi ilaa 1960-kii meelaha qiyaastii sidoo sheegay hargeys u yimi kadibna wuxuu u wareegay dhinacyada Muqdisho oo dhalinyaro ahaayo wuxuu haddana sii jeclaystay Muqdisho inuu tago muddo yar markii uu joogayna wuxuu maqlay waxa jira imtixaan loo galayo gabayada marka maadaama uu dee gabayga yaqaanay oo dhaantada yaqaanay oo wax urinta dee maaragtay xiriir la lahaa barnaamijka uu ka qayb qaatay waanu ku guuleystay sidaasaa markaa mushahar loogu qaatay oo lagu siiyey muddo ka baxdina wuxuu galay ciidamadii buu galay wuxuu yimid inuu guuxa sidoo sheegay isaguba wuxuu ka qayb galay dagaalkii 46-kii ka bacdi wuxuu ku soo noqday Hargeysa Hargeysa markuu soo noqdayna Allahu naxariistay reer Hargeysa yimi reer Hargeysa markaa Xaj Cabdi ayuu baahistay Allahu naxariisto Cismaan Faalax kaan baa ku xigay maadaama uu dareemay inuu abuuray wax jecelaysay shaqo la qoro xagga maartay halaawurimada ama suugaanta marka kooxdii markaa la sameeyay 46-kii loola jiray kooxda xoogga dalka oo hoggaaminayay Allahu naxariistay Cismaan Aadan Xuseen baa uu ka mid fursad u helay dadkii lagu soo diray Sangub runtii markii shaqada la qoriyay sidoo ii sheegay waxaan Jabuuti ku kulanay 2013-kii markaan idaacadda imi ilaa maxaad garanaysaa waxaan u sheegay buuri inaan gabay ku garanayo marka isagu diyaar ma ahayn gabay aqoon inuu noqdo inuu suugaanta noocyadeeda kala duwan oo galaabo daneynayo oo ka qayb qaadanayo marka loo maxaa taqaanaa la gabaygayo dhaantadan aqaanaa buuri marka Allahu naxariisto Cismaan baa aad iyo aad u caawiyo horey laftiisa wii sheegay oo wuxuu igu yiri markaan Jabuuti joogay aan isku aragnay horey laftiisa wuxuu igu yiri haddaad maxaad kala taqaanaa buuri waxaan aqaanaa buuri geeraarka
وحلقانا ده الأذى سوق عنق بشري، أذى أذ بوش هيجي سنكوب ده كيف راح بدنا كسوق قاتي أو ده لما ترين كروال ده أنت بدنا شقلا قبنشري سلاسو مركز سنكوب كوس أو جري فانكي أو كم النقضي معاك هذا يعني فنانة أو عورية مركز روح كذا قاتي روال دي ورسيكو حلا أيسوس أرتعي لما تقول شري ما أنت يا فليها اسمه هذا حسين ولاها أو كذا قاتي وحكى لك كذا قاتي روايات كلا أو إن ولهم حان كور على اسمان لفتوسو أو الأورنجري فلي ما تايكو قلب قاتي أو كقلب قاتي ضرور بان فيلي عريان دات كوكو قادين أو لبضة وحلا إن الله نحرس اسمان هذا حسين اسمان هذا وحكى لك قلب قاتي روايات كلو ولها علي سقولي ومن كم يعدي أنا هين قول مو أيو سنجو بسؤالك إنه هي أبوان وين وديك بعد خير مشو رجعي كوني سقال بقولي سقال لأنك أنت أنا لمدينك واحد حوق الدلك يو radio hargeysa iyo radio muqdisho aan waabari la leesin aan wuxuu intii muqdisho joogay soo saaray ruwaayad aad iyo aad u fiican inkastoo ruwaayadaasi maartay dad badan oo aad u qiimo badan ay gacan ku lahaayeen oo ay maartay de soo saaray haddana kulli isaga de fikrada iyo curinta iyo hantidiisa bahayd ya xas lagu duubay la jiray sagaal iyo lixdan kii soo saaray ruwaayad aad u fiican bahayd markaa waxa markuu isoo dhigay inuu yahay abuu aan weyn oo maartay de kamid abuunada runtii inkastoo markaas ay sanqabo sheegi jiray inuu xilligaaba ahaa imaartay inay jiraan dad ka soo horreeyay dad soo gacan qabtay dad imaartay isaga soo daryeelay inuu waxa soo jireen haddana rag waaweyn oo reer muqdisho ka shaqeeyay ruwaayada gacan weyn ku lahayo waxa kamid ahaa Cabdulla Reega kamid ahaa Cabdi Maxamed Amiin ba kamid ahaa Ciisma Faray ba kamid ahaa Axmed Cabdigaar iyo Yasciid Haro oo dadkii la xamada sameeyay kamid ahaa ayaa kamid ahaa ruwaayada waxa ku jirtay maxaan ku raadayay Maryam ba ku jirtay Hiba ku jirtay intayna horta ruwaayada ka sheekay waxaan iloobay ruwaayadii ugu horeeyay sanub sameeyay oo ahaa maxaan ku raadahay ruwaayada oran jiray in markii horeysay waxaan ruwaayada naga gur ruwaayada ayu sameeyay ruwaayadan Cismaan ba ka caawiyay ruwaayada heesaha ku jiray waxa kamida hees laftiis u qaaday oo uu Cismaan ku dhirigeliyay codkana uu leeyay Allahu naxariista cala tiiri ayaa ku jirta heestaas waxay tiraahdaa maxaan ku raadahay sanub iyo baxsan ma wada qaado waxay tiraahdaa in maxaan ku raadahay in waxay tiraahdaa in inay yahay aan jeclaaday aadna ma ijaamatay ayay tiraahdaa heestaasi waxa kale ku jirtay hees kale ay baxsan qaaday oo ma tiraahdaa ma la siibay koodi ma la saaray kaayagay habeenkoo 6 saacah ma la siraaday calankii baxsan ba heesta qaada ruwaayada naga guur wuxuu uga jeeday wuxuu 56 kii sameeyo oo ruwaayada kooda sameeyo NFD buu kaga hadlay gobolnimada oo lahaa maxaan ku raadahay oo ahaa ingiriiska wala hadii naga guur iyo gumaysi marka kaadi sanadka maxaan ku raakay 1976 kii wuxuu sameeyay ruwaayad kale loo leeyay la mooso noqon weydii ruwaayadaasina iyaduna wax ka qayb qaadanaysan xilligaaba gobolnimada bay iyaduna ka hadlaysay dhulkii Soomaalida ka maqnaa marka dad shanta Soomaaliyeed wax xilliga la tiiday marka heesaha ku jiray waxa kamid ahaa heesta tira sabaalo cala diiriyay ay wada qaadaan Allahu naxariisay baxsan ay wada qaadaan baa ku jira markii dambe dib baa loo habay heesta Saaxmad Gacaytiir Amin Cabdullaahi baa qaaday waxa uu ku biirbiiray heesta oo ballaariyay سبن ندن ما أيدلان حتى نور كلا بسرين إن أنكاس الرئيس
عصي النبي وحاطي سلطي وفركي ندانو قسهوي سلام نبت قلي لهو صحب بدك وضعو يا كوسي داي سلام نبت قلي لهو صحب بدك وضعو يا كوسي داي أما صير خضرك أما صداك وقارو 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 waxa kamida een heesay wada qaadayaan Makruuma iyo Umar Xasan Rooray oo idan salaada aniga hobo haliyo iimaha garbaxay sida iga daa hantaaqada een heesay kala ku jiray laakiin kulli wax liga keydku mu fiicneen oo lumay inta ka bacdi 1996kii waxa soo baxday riwaayad aan yahay xasliga tub way yahay xasliga tub waxa ay riwaayad weyn riwaayada Soomaalida ku goobeen baahay waxa ay riwaayad saameyn ku yeelatay bulshada Soomaalida markii soo laakin muqdisho ee reerid muqdisho baa dadkii jiliyay u badnaayeen oo een ismaan fari oo abwaan weynaha waxaan ku raadaa Cabdi Maxamed Amiin abwaan weynaha een waxaan ku raadaa een Cabdalla Raage gruubka samaytayay ah waxa ku jiray heesaa aad u fiican oo kamid yihiin heesaa talaa gorayaan sida goraya caawl ama gool irmaan heestaas ku jirta waxaa ku jirtay hees kale oo iyaduna tilada een sida dhigiyadu keed balay ka dhixtay oo ciyaar iyo Maryam baa wada qaada suudigan ay suudigan baa la waadiga ay dalan roogi damman seed naftaydana haddan du pankaraayo wangi bilay waadiga
ay dalan rugi damante naftaydana habdan dukan karayo wan ku dibilay jacayl soo ma dhunto waa sida dhararsee mashada hagaagsan oo ay wada qaadaan Hibe iyo Maryan wada qaadaan oo Saciid Harwa taa laxankeeda leh Holly Ciigaal iyo Saciid baa inta badan lahaa sida Cabdi Maxamed ii sheegay mar Hargeysa baan kula sheekaystay kun 1970-dii markii dee kacaanku dhashay ee la mideeyey kooxihii waa beri xusmay riwaayad aad u fiican oo dadka saameyn badan ku yeelatay ilaa haddana xusuusteeda aan ka goyn riwaayadda waxaa la oran jiray qabrigii jacaylka qabrigii jacaylka heesaha ku jira aad bay u badnaayeen dadka mantareyna waxay fanaaniinta yaabanidu waaweynaa waxaa ku jirtay heesaha tirada qabrigii jacaylka ay wada qaadaan salaad iyo yasiin waxaa ku jirtaa heesaha tirada maxaa ku jira 6,666 baa ku jirtaa hayaba hayaba oo yahay ayaa ku jirtaa waxaa ku jirtaa heesaha salaadaha tirada hadii aad ogsoontay asal waxaan ahaan jiray waxaa ku jirtaa maxaa ku jiraay heesaha badan sidaas ayaa ku jira
afartankii markii shirka Afrika la qabtay ruwaydu sanbu hoggaaminayay baa soo baxday oo magaceeda loo bixiyay Afrika Horizon ruwayda laba heesooda aad u fiican ay sanbu kulaha hees waa heesta tirada maxaan kula salaanan yahay gacmaha la saaro oo heesta cod dhankeeda waxa la ismaaciil abdii bilad ku qaatay heesta habeenkii la qabinay habeenkii ka horreeyay markii shirka la galay beedka ugu dambeeyay maxamed saleeban habeenkaas la gudray ee sadashu waaranaya marka ruwaayada waxa qaadaya maxamed saleeban salaad markii hore waxa salaad iyo seenab seenab kadibna magoriyas magoriyo maxamed saleeban waxaan jecel in kulli dadka ku jiray in badnaan baan jecelahay miisi guna dadka garaacayna aad buu badnaayo ismaaciil yara kamid ah ma ismaaciil waxa weeyade codkan isagaal ahaa dii waxa garaacay Saciid Haro garaacay Ismaaciil ba garaacay in waxaan maqlay Ismaaciil oo mar heesta wax laga weydiiyay wax yiri heesti ugu adkayd bay ahayd malaabil aan sameeyay heesta qiimo badan ma jiro heesta miisigada bilad ku qaatay codkeeda bilad ala diiri heesbu ku daray riwaayada la yiraahdo in waa boqol yuhuud aan sanbu wax leh heesta la tiraada waxaan ku raadahay Afrika midowgaysi diida iyaduna hees aad u dheer aad u fiican Afrika isma qalo wala ilaada labadaas waa biladay ku qaateen laakiin qofka qure cod ku qaaday waxaa qaalaan halsi Ismaaciil Cabdigiri waa heesaha ugu fiican Soomaalida xagga codkii miisig marka laga hadlay heestaa salaan yahay isinku sameeyey markaas saasuu shan iyo toddobaatankii wuxuu sameeyey riwaayadii la oran jiray maxaan ku raadayay wuxuu sameeyey riwaayad loo oran jiray xuskii jacaylka way waxaan jiraa xud baaliga jacayl xud baaliga jacayl xud baaliga jacayl la riwaayad fiican bay ahayd oo dadku ayadu laftida aad u xiiseeyeen oo aad looga qayb qaatay riwaayada xud baaliga jacayl heesaha ku jira waxa ka mid ah jaalale heesta laada wada qaadan jaalale waxa ka mid ah heesta laada wacadkii habaynayn oo ay wada qaadan faarax guuleed samatar iyo maxaan ku raadayay iyo mandeeq faarax guule markii hore fanka wax ku soo galay heesaha markii doomuu de jira noqday isaga qulama ah dad badan ba saaso kala hayo imanka dacaaro kala fanka heesaha ku soo galay markii dambuu agwaan jira soo saare oo sameeyay sooran saaso kala waha marka faarax guule samatar saas ku aan waxa ku jirtay tartanka derbi qadar sidii Nabi Ayuban yaa heesaas ba ku jirtay riwaayad ku jirtay Hayaa adiguna
aqoonso ili dheho ardaaga dida ay ragel baan aqoololayaayo dida olola shiday baan a inderka arkaayo dida ubax la beeray indhu kugu farxaano asida ay diinaan afka kugu hayaaye adiguna aqoonso ilidho ardaagow in ulama tusano ima ogide waxanahay asama ruxulawmo imaad ogide waxanahay in ulama tusano ima ogide waxanahay asama ruxulawmo afar iyo tobnaadiyo ururday axla xiraa galay afku rugle iyo nabad adduunyadaha waxaan imid maalintii islaamko allagu yiday xaraamko ibliisku xirxidanya sida shiikh asluublaan aquu amaanayaayo sida uduugaa doogaan aku iimaan sadaayo ogadaydan aku ilaaliyaayo sidi nabi ayuban aadiku samraayo sidi abuureeran aku aminaayo adigiyo naftaydan unka ugu jeclahaayo waalidkii ku abaabshaan ayraanabad xawaaro alla waxaan ka tuugaa ifka inaad ku ragtay adiguna aqoonso ilidho ardaagow runtii way fara badnaayeen riwaayadaha uu isagu sameeyey. Isagu wuxuu ahaa nin murtida noocyadeeda kala duwan sameeya oo suugaantiisu ay hodan tahay oo gabayga aada ugu fiican oo geeraarada aada ugu fiican oo jilada aada ugu fiican. Markii dambe wuxuu bartay codadka sida loo sameeyo oo heesihii qaar badan buu codka isagu leeyahay. Wuxuu ahaa nin isku filan oo isku kalsoon. Laba arimood baana taa u sababo maadaama qofka fanku badweyn ahaa dad badan oo musician ah iyo dad badan oo mulaxlaxamiin ah iyo dad badan oo dee hormood ay ku jiraan fankii, qofku fursad buu helayaa dadkana ku dhiirigeliya ama ku tusan waxay ka khaldan ama dee iyagaa waxay soo saarayaan maadaama team work ay yihiin wax aada u weyn bay soo saarayaan. Marka sidaasuu maxaan ku dhahdaayay uu fankiisa ku hana qaaday dhaqanka aada iyo aada maadaama ciyaarta ku fiicnaa ciyaar dhiiga xagga dhaantada. Kun iyo sagaal boqol iyo laba iyo toddobaatankii waxaa la sameeyey kooxdii dhaqanka, kooxda dhaqanka waxaa hormoodka ahaa Yuusuf Xaaji Aadan, Allah naxariiste, oo agaasimaka ahaa dhaqanka. Wuxuu ku bilaabay Shankubiyo, wuu ku bilaabay Dafi Cabdulla Axmed Dafi la yihahdo, isangu saaxiibaan waa beri hargeys aan jiro, waxaa ninkaasi jilaabo ahaa isaga iyo nin la yidhaahdo Maxamed Cali Yaslim iyo nin kaloo la odhan jiray Salad Barako Bullow iyo nin la yidhaahdo Cali Marixaan. Afartoodani waxay soo barteen masraxiyada iyo sida performanceka loo sameeyo stageka.
waxay soo barteen waxa la platformka jeer markay ku soo barteen gaal ahaan break ku soo barteen waxay aad u yaqaanin qaabka masraxa loo muujiyo salaad barako bulow ruwaydi loo jiray hablay hadan gursan doonta waan ka ku jiraa actor ka heba dhalaya waad arki kartaa ninka soo xu jiray ruwaydaha xilliga soo bixi jiray waxay lahayn farshaxan oo qabriga jacaylka kale iyo xabaal baa la sameynayaa waxa la sameynayaa maxaan ku la qof dahiyadan ba qaybo badan laga dhigayaayo qaar ba xawayaankii qaar ba miyigii qofkii lagu yeenay qaar ba beerihii oo kale qaar ba xoolihii qaar ba waxyaabo badan xagga dhaqanka dadkii waxa masraxan habka leerka loo shidayo sida qofka markuu soo istaago loo muujinayo ujeedada leerka ku habboon haddii heestaas calaacartay haddii jaas tahay haddii ay argoosi tahay haddii ay rabitaan tahay habka loo muujinaya waa wax dadkaasi ay ka shaqeyn jireen oo ay maaragtay aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo ay u lahaayeen bahayd marka 1978 wuxuu sameeyey sanqub ruwaayad kaloo aada u fiican oo loona jiray xuskii jacaylka xuskii jacaylka waxaa ka mid ah heesaha ku jiray waa keliya ilaahay adduunyaduna waa hoos oo salaad maxamed derbiya waxaa qaadayaiyo maandeeq baa qaadaya awlaad jacayl lale udgoonkaad ku garataa ay wada qaadayan ayaa ku jira waxaa ku jira hees ay heesta talaada nagu dooni buuxdaan bad kaga tegey oo ay wada qaadaan sayn saade iyo cumar xasan ruuray sida wariye soona ayaa ku jirta ay wada qaadaan maandeeq waxaa ka jirta heesta talaada weldada qur-aanka heestaas ku jirta wuxuu qur-aanka igu akriyan heestaasiyo baa ku jirta 1977 markii la gaaray etoobiya soomaaliya markay dagaalameen mubaarigo wareegta la soo saaray lagu sheegayo in aan heesa jacaylo ruwaayado jacaylow aanay ruwaayado jacaylo noqon ama inay noqdaan wadani ama inay noqdaan in lagu daro jacaylkii iyo wadaniyadii xiliil marka ruwaayado badan ba xilligaas soo baxo isku waqti ahaa 17-kii waxaa kamid a ruwaayadii xasan xaaji cabdulaahiye galbeed waa la xoreeyey ruwaayadii la odhan jiray maxaan ku dhahdaaye hawala jacaylkii oo maxaan calkaari ruwaayadu lahaa maxaan ku dhahay cabdi aadan qays oo la odhan jiray maxaan ku dhahdaaye jihaad iyo jacayl sanqub wuxuu xilligaas sameeyey maxaan ku dhahay ruwaayad leedahay intay colaad tahay balukaada caashiqa ayuu sameeyey axmed salaam wuxuu sameeyey ruwaayad sameeyey rasaasi oo qalin actorka ahaa haddii aan dhulkayga ku jirtay marka sidaasuu ruwaayadan ku sameeyey dawadayaal ilaahu naxariista ayaan leenahay abwaankii weynaa allahu naxariistee maxamed cabdulaahi ciise sanqub oo ahaa nin aad u ballaanaa oo badweynaha tan iyo kuna dambe dhammaantiin inta ayaa barnaamijka aanu kusoo gabagabayneynaa waa guuleed maxamed iyo sidiiq ismaaciil axmed oo dhanka edhintanka barnaamijka waxaan idku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.